Asalaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaa idin wada filimkaas oo lagu magacaabo Ganganam Blue. Fadlan inta aanan bilaabin muuqaalka waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, dhegtaadu waa noo dhiirigelin. Mahadsanid. Filimkeenu waxa uu ku bilaabanayaa aerokoobtan dul maraysa dusha sare ee Ganganam. Nin lagu magacaabo Moon waxa uu u qaabilsan yahay dhul usoo dhicinta xisbi siyaasadeed. Daarektarku waxa uu ka helay dhulkaas waxa uuna u sheegay inuu la yimaado Moon qorshayaal kale uu ka heli karo dhulka dhul la mid ah. Waxaa baran doona dad fakhri ah iyo laba walaalo ah kuwaas oo qashinka aruursada si ay u noolaadaan ama ay uga helaan waxa ay cunaan. Labada walaalaha waxa ay seexdaan hoy aad u yarkaas oo qabow daran uga soo galo, waxa ayna ku fekeraan maalin in ay helaan guri fiican. Arrinta ugu daran waxa ay ahayd markii ay heleen warqad taasoo sheegaysa in la burburinayo gurigooda. Run ahaantii waa la burburiyey gurigooda isla maalintii xigtay iyaga oo dhex hurda. Waxa ay u soo baxeen banaanka waxa ayna isku dayeen in ay hor istaagaan hawsha. Dhanka kale, Councillors waxa uu sameeyey warbixin uu ka diyaariyey siyaasiyiinta dhulka. Waxa kale ay ka wada hadlayaan sharciyada dhulka iyo qorshayaasha kale oo ay ka leeyihiin Ganganam. Isku daygooda koowaad waxa uu ahaa in ay burburiyaan xisbiyada ka aragtida duwan. Labada walaalaha waxaa qaatay kuwii burburiyey gurigooda. Markii uu u yimid booskooda, Kii waxa uu u sheegay in ay labada walaalaha ku ridaan baska. Waxa uu u sheegay in ay u raacayaan Siyaw. Baska dhexdiisa waxa uu u sheegay in ay burburin doonaan wax kasta oo ka hor yimaada kasta, balse waxa ay la kulmeen iska caabin dadka meesha joogay. Ugu dambeyntii, Chang waxa uu raadinayay walaalkiis Yang waxa uu booqday Kii waxa uuna weydiiyey haddii ay arkeen walaalkiis Yang. Kabacdi waxa uu weydiistay John in uu ku soo biiro kooxdooda gaangiska ah, waxa uuna u sheegay in uu leeyahay xirfad dagaal oo khatar ah. Kii waxa uu kaxeeyey Yang waxa uuna ula dhaqmay si wanaagsan. Sidoo kale waxaa la kulanay Sun oo ah gabadha Kii. Isla habeenkaas waxaa soo weeraray Kii weeraryahano kuwaas oo ku dhuftay Torrey. Chang waxa uu u soo orday in uu badbaadiyo. Kii waxa uu u sheegay gaangiskii in la dilay doonkoodii. Waxa uu u soo jeediyey qof walba in uu aado meesha uu rabo. Gaangiskii hore waa ay u socon waayeen hogaamiyahooda la'aantood. 3 sano kabacdi, Chang weli waxa uu wataa shaqadiisii kamana uusan bixin. Waxa uuna ku nool yahay guriga Kii. Si kastaba ha ahaatee, Kii waxa uu u qabaa in uu Chang ka shaqeeyo warshad. Kii waxaa soo booqday gaangis hore kaasoo weydiisanaya lacaga oo deyna ah oo horay ugu lahaa. Isla waqtiga, Yang waa Kii walaalkiisa waxa uu u shaqeeyaa boos la dhaho Yang. Waxa u muuqataa in booskiisu aaminay sababtoo ah wuxuu madax uga dhigay huteelo. Laakiin sheekada oo dhammaystiran ma aha. Booska saaxiibtiis oo lagu magacaabo Sue oo baa xiriir kala dhexeeya Yang waxa uu la kulmay naag lagu magacaabo Min. Waxa uuna weydiistay lacag aad u badan asagoo ula dan leh in uu ku bixiyo lacagta loogu lahaa Kii. Waxa ay u sheegtay in ay sii doonto lacagta marka hore haddii uu caawiyo. Waxa ayna rabtay dhul ka mid ah dhulalka Ganganam ku yaala in loo soo dhammeeyo. Waxa ayna rabtay asaga iyo nimanka la socda in ay kala shaqeeyaan arrinta kuna caawiyaan si ay u khayaamaan uguna qanciyaan dadka dhulka iskale in ay iibiyaan. Chang waa uu aqbalay heshiiskaas wuxuuna aaday Ganganam. Chang qorshihii uu u aaday Ganganam waa uu ku soo guulaystay. Min waxa ay siisay Chang lacag aad u fara badan oo ka badan lacagtii ay ku heshiiyeen, laakiin Chang waxa uu u sheegay in ay lacagtan aad u badan tahay. Min waxa ay u sheegtay in uu tixgeliyo in lacagtan ay hordhac u tahay shaqadiisa kale, waxa ayna u baahan tahay in loo soo dhiciyo dhul kale. Chang iyo nimankii la shaqaynayay waxa ay booqdeen goob, balse waxa ay la kulmeen gaangis ay xifaaltamaan kaas oo uu madax u yahay Yang nin lagu magacaabo. Dhanka kale, mar ay Chang iyo Sun ay ku noqdeen guriga waxa ay arkeen fowdo ka socota guriga hortiisa halkaas oo ay ku sameynayaan gaangisku. Kii waa uu taagnaa balse waxba kama uusan dhihi karin. Chang waa uu dhex galay ayaga, waa uuna la dagaalay, waa uuna garaacay. Kadibna waxa uu indhaha uga dhuftay lacagtii. Waxa uuna u sheegay haddii ay mar dambe halkan ku soo noqdaan in uu layn doono dhammaantood. Chang iyo saaxiibadii waxa ay jebiyeen goob si ay ula soo baxaan sharciyada dhulka. Si
kadis ah meesha waxaa ku yimid Yang iyo kooxdiisa si la mid ah. Waxa ay qabteen nin waa ayna xireen waxa uuna ahaa Yang waxa uu u sheegay kooxdiisa in ay iskaga tagaan meesha asaguna uu dib ugu laaban doono meesha. Kooxdii Yang waxa ay bilaabeen in ay nolosha ku aasayaan. Intaa kadib waxaa soo dhexgalay Yang waxa uuna badbaadiyay Yang. Waxa uu dib ugu soo celiyay guriga waana ay wada hadleen. Yang waxa uu markii hore u sheegay in ay kala lumeen. Waxa uuna yiri waxa arkay aniga oo dhex joogay ciidamada Yang. Ma rabin in aan dhinto waxaana iska dhigay kooxda Yang. Yang waxa uu ku haminayay in uu la kulmo qof kale oo ka sareeya Min waxaana uu ka codsaday in ay ugu sameyso ballan. Yang waxa uu isku soo aruuriyay kooxdiisa si ay booska uga saaraan Yang si ay u helaan faa'iidada ay uga talinayaan dhul weyn. Yang waxa uu la kulmay jacaylkiisa qarsoodiga ah gaarigiisa dhexdiisa waxa ayna ka codsatay in ay caawiso sababtoo ah saaxiibkeed Yang asaga booskiisa waxa uu rabaa in uu la guuro meel kale. Waxa uuna u sheegay in aysan arrintaas waxba ka quseen. Gaariga ayay ka degtay waana ay carartay. Sidoo kale waa uu ka soo daba degtay waana uu u qaylinayay ayada. Sidoo kale waxa arkay mid ka mid ah kooxda Yang waa uuna soo dabagalay waxa uuna rabay in uu ku rikaateeyo arrinta waxa uuna u dilay. Yang waxa uu la kulmay Yang waxa uuna u sheegay in dhibaatadu laba jibaarantay sababtoo ah waxa uu dilay mid ka mid ah ciidamada booskiisa. Labadoodii waxa ay soo qaadeen meydka waxa ayna ku tuureen webiga. Yang waxa uu u soo bandhigay Yang in uu la shaqeeyo kooxdiisa qorshahaas oo looga takhalusayo kooxda Yang waa uu aqbalay laakiin weli ma uusan khiyaabin booskiisa Yang waxa uu kooxdiisa Yang ay dileen qayb ka mid ah kooxdii Yang balse markii dambe waxa ay heleen Yang oo ku dabaalanaya buulkiisa ama waaskada lagu dabaasho. Dhanka kale Kii iyo San waxa ay diyaariyeen casho sharafkaas ay ku soo dhaweynayaan San ninkeeda mustaqbalka balse waxa ay sugayeen Yang in uu yimaado mana uusan imaan. Yang waxa uu helay ballantii uu ka sugay Counselor Su si uu ula shaqeeyo. Kii waxa uu akhriyay newska waxa uuna arkay arrin uusan ku farxin. Kii waa uu xanaaqay waxa uuna dharbaaxay Yang waxa uuna u sheegay haddii uu doonayo in uu la shaqeeyo gaangiska in uu uga tago gurigiisa. Yang iyo Yang waa ay kulmeen waxa ayna isweydiiyeen arrimaha ka socda dhanka Yang waxa uuna u sheegay in laga dhex saaro arrintaas. Yang ma uusan xiisaynin arrintaa waxa uu soo jeediyay in aan la dilin booskiisa Yang waxa uuna u sheegay in la caawin doono Counselor Su si uu u helo dhulka uu rabo. Si lama filaan ah Yang waxa uu la hadlay mid ka mid ah asxaabtiisa gaarigiisa dhexdiisa ayaga oo raba dad shacaba in ay guryaha ka saaraan. Maafiyadu waa ay shirayeen waxa ayna ka wada hadlayeen nin xoog badan kaas oo lagu magacaabay Germany Who si ay uga qaadi lahaayeen dhul. Yang waxa uu la yimid qorshe kaas uu ku rikaateynayo Germany Who. Waxa uu u tagay Germany Who waxa uuna tusay sawirada wiilkiisa iyo qof dhintay. Waxa uu sheegay in uu sawiradan hayn doono haddii uu u saxiixo dhulka. Counselor Sah waxa uu u hambaliyeeyay Yang oo taagan wadada waxa ku yimid qof wata mooto kaas oo bir uga dhuftay madaxa. Yang waxa uu indhaha kala qaaday isaga oo la garaacayo ayna dilayaan Yang iyo kooxdiisa waxaana ku jiray walaalkiis Yang waxa uu dalbanayay qayb ka mid ah dhulka laga soo qaaday Germany Who. Yang waxa uu la kulmay Kii waxa ayna qorsheeyeen si degdeg ah si ay ku heli lahaayeen Yang. Kii iyo niman la socday waxa ay yimaadeen meeshii ayaga oo iska dhigaya niman ku wareejinaya guryaha balse waxaa meesha ka bilowday dagaal. Yang waxa uu maareeyay in uu iska furo xariga. Yang waxa uu arkay asaga oo la garaacayo noloshiisuna halis ku jirto balse waxa waqtiga munaasabka ah ka soo gaaray Kii. Yang aad ayuu uga niyad jabay kooxdii u shaqeynaysay waa uuna dharbaaxiyay waxa uuna u sheegay in aysan ahayn dad aan dhamaystirnayn. Mid ka mid ah kooxda ayaa waxa uu ku yiri Yang waxaan filayaa in uu nugu jiro jaajuus. Yang ayaa
u sheegay inuu soo raadiyay jaajuuska ayaga ku dhex jira. Waxaa la xiray Kii iyo nimankii la socday. Waxa uu yiri waxaa rabaa in aan iska horleexiyo Consular Bag. Waxa uuna caawimaad weydiistay Jang. Jang waxa uu la yimid qorshe cusub, waxa ayna ku khiyaameen daroogo iyo dumar qurxoon. Marka uu soo kacay subaxii, waxa uu arkay asaga oo la jiifanin. Waxayna ka qaadeen sawiro, waxayna u sheegeen in ay tusayaan xaaskiisa. Waxa ayna u sheegeen in uu soo daayo Kii iyo asxaabtiisa. Young iyo asxaabtiisa waxa ay ka shakiyeen in uu yahay qofka jaajuusaya kooxda Yan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ku qanciyay in uusan ahayn asaga, waxa uuna iskaga soo tegay goobta asagoo nool. Yan oo ah Jang walaalkii waxa uu dilay Kii, waxa uuna arrintii u bedelay in uu Young dilay Kii. Jang iyo Yan waa ay kulmeen, waxa ayna ku heshiiyeen in loo dhameeyo Young. Sidoo kale waxa ay isku raaceen marka uu dhammaado aaska Kii in la dilo. Isla goobtii aaska waxaa yimid basbaskaas oo ciidamada Yang saaran yihiin. Young aad ayuu u xanaaqsanaa, waa uuna laayay, waxa uuna caawimaad ka helay saaxiibkiis Young. Young waa uu aarsaday sida qof walba uu ku fakarayo, laakiin sidoo kale Yang waxa uu la wareegay booskii Young. Haddana asaga ayaa ah booska. Jang, Su iyo Min waxa ay u dabaaldegayeen guusha ay ka gaareen Gangnam. Yang waxa uu rabaa in uu guursado Su. Waxa uu xaflad ku qabsaday gurigiisa. Jong waxa uu ku fakarayaa si la yaab leh. Waxa uu yimid banaanka si uu u qaato hawo. Dhanka kale waxaa nala tusayaa in uu og yahay dilka booskiisii uu jeclaa ee Kii. Yang waxa uu yimid banaanka, laakiin Jong waxba kuma uusan dhihin. Yang waxa uu ogaaday halka uu joogo booskiisii hore ee Young. Waxa ay ka heleen shaneebo, waa ayna dileen. Yang waxa uu qaatay baskooladii Young, waxa uuna u tagay Yang, waxa uuna weydiiyey sababta uu u dilay booskiisii Kii. Waa uu inkiray, waxa uu ka dhaawacay gacan, ma uusan haysan sabab kale, waana uu qirtay. Yang waxa uu fiiriyey albaabka, waxa uuna u sheegay in aysan cidna caawin doonin sababtoo ah Jang waxa uu dilay ciidamadii Yang. Jang waxa uu baskoolad ku riday Yang, balse kuma uusan dhifan, waxaana uu u sheegay in ay iskaga tago goobtan. Jang waxa uu saaran yahay tareenka, waxa uuna u socdaa Siyaw. Qof baa si kadis ah waxa uu ku weydiiyey magaciisa, waxa uuna ku dhuftay dhowr xabadood. Yang waxa uu ka dhacay tareenka, waxa uu bilaabay in uu gurgurto. Dhanka kale, Yang waxaa gacantiisa ku xiran faashad, waxa uuna rabaa in uu iskaga tago goobtan. Waxa uu sugayaa xaaskiisa oo isdiyaarinaysa, balse nasiib darro waxa uu imaanaya qof islamarkaana waa uu dilaya. Dhacdo kale, Consular Su waxa uu helay faa'iido siyaasadeed aad u badan, taas oo uu raadinayay awal. Xafladeyn ka socotay Siyaw, qof daadihinaya barnaamijka waxa uu sheegay meesha xigta Siyaw in ay tahay Gangnam. Filimku waxa uu ku dhammaanayaa Jong oo gurguuranaya asaga iyo walaalkiis waxa ay noqon lahaayeen haddii aan xaafadooda la burburin lahayn iyo meesha ay ku dambeyn lahaayeen. Haddii aad nala soo gaadhay dhammaadka, waxaan filayaa inaad subscribe noo saartay, waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad noola socotay.